qofka sta adduunka ku jooga hadii la baxnaaniyo la hagaajiyo la qurxiyo wuxuu noqonayaa qof bini aadan oo qurux badan damiir leh oo dadkuna ay jecel yihiin buu noqonayaa inta badan qofka markii hanti uu leeyahayne dee wuu kasii xag jiraa oo quruxdiisii iyo qaayihiisii iyo dadka si u jecel yihiin intaba lama soo koobi karo weliba kaaga sii daran xataa hadduu doqon yahay ama uu waalan yahay ataa haddii marba lacag u haysto dee qofkaasi wuxuu noqonayaa qofka uu sharafta badan ee dunida ku nool buu noqonayaa waa markii la qiimeeyo lacagta qiimaha ay leedahay waxaan ula jeedaa barnaamijkan isaga ah aan doonayaa inaan kaga hadlo wiil yar waxaa jiray maalmaha baraha bulshada aada loogu dhex waday horeyna aan u ogeyn oo hadda ka hormar aan muuqaalkiisa halkan aan kusoo gudbinay ninkaasi kolley dalalkan africa mid ka mid a yuu ku nool yahay marka hore wuxuu iska ahaa daanyeer duurjoog ah asaga iyo weliba ku la dhashay hooyadii baa la joogtay qisadiisan kolley inta badan dadka way arkeen xataa way ku rafaadsaneed oo geeda iska fuuli jireen oo adiga baakan gurilaha ladhaho iyo madkan way kaayeen marka hadde xanaaneen wax ay ku xanaaneyso guri waxay ugu dhisto ma aysan hayn marka duurkaas iyo duurjoogta iyo daanyeerada ayay lamid noqdeen marka ilaahay wuxuu ku bixiyey marka niman youtubera ahaa dadkana caawiyo inay la kulmaan kadibna iyagii ay documentary ay ka diyaariyeen aada u qurux badan kuwaasi oo ay bulshada uusoo bandhigayeen habnololeedka ilmahan marka ay ku noolaayeen iyo sida ay yihiin ay usoo bandhigeen kadibna dadkii adduunka joogay meel kastoo ay joogeen yaa mataqana yaa ka naxay arrintoodii kadibna waxay ururiyeen in lacaga loogu deeqo oo hadday hay-ada noqon lahayen haddii dad ashkhaas noqon lahaayeen akoon baa loo sameeyey loogu ururiyo kadibna halkii baa lagu caawiyey markii u horreysay lacagihii soo gaaray waxaa loogu sameeyey guri yaa loogu dhisay hooyadu si ay bal ilmaha guriga ayada ah ugu hayso oo duurkan iyo baaki ay ordayaanna ay kaga muxuu ahaa calaaqal ay u heshay meel ay ku hayso horta caruurta duurkan ay kaga haysato markii ay dhacday kadib haddana ilaahay wuxuu sahlay markii ilahay baa ku siinay yaa tahay kuma oranayo in lacaga fara badan ay mataqana ay soo gaareen dee inamadaasi u ururinayeenna ay si caadiga ahayd ay lacagihii ay u guddoonsiiyeen markay siiyeenna dee waxaan arkaynay ninkii shalay daanyeerka ahaa ee duurka ordayay oo maanta gaari v8 wato qurux badan qaayo leh oo hadda arsuu egyahay dee kolley suuraddan ilaahay qofka u abuuray lagama bedeli karo ilaahay xikmad buu kalahaa abuuritaanka iyada eh taa lama bedelayo laakiinse waxa meesha ku jira wuxuu yahay ninkii shalay daanyeerka laga cararayay ee caruurtata ku ciyaarayeen in maanta isaga oo taajir ah oo lacag ilaahay u dhiibay dad oga soo qaaday yaa mataqana arkaysaa oo quruxda iyo qaayaha iyo waxa ka muuqdana maxaa aan la soo koobi karin aan caadi ahayn marka waxaan arkaynaa ama aan u jeeday habeen dhexdaasi waxaa ku jiray life nin la yidhahda dabcasar oo gabar soomaaliyeed oo nin cunug ka qaatay indhoole ah aada rafaad uga muuqday caawinayay marka dadkii marka waxay iskugu jireen dad caawintan dhab ay ka tahay ilaahay dartii oo lacagaha toos usoo dirayay iyo dad iska ciyaarayay oo hadee dabcasar waxay u barteen inta badan mujaajilada ama mataqana iska sheekeynta hadalka caadiga marka laakiin arrin xaqiiqa oo dhab ah iyuu mataqana meesha taallay oo u lahaa war gabadhu hooy aynu u sameyno si hadhow markii maxkamad intii la tago la doodo la dhaho gabadh ilmaha ma haysan karta maadaama ay curyaan ay tahay ay araga naafa ay ka tahay waa inay heshaa qof la joogo qofkaasi wixii ku bixi lahaa gurigii ay degnaan lahayd qarashkii wixii in la helo weye marka ilaahay wuxuu u sahlay marka ayada ummaddii soomaaliyeed barnaamijka isaga la socotay in ay u istaageen oo ay si fiican mataqan ay u caawinayeen $2,000 $1,500 $500 ninkasta iyo wixii u awooday mataqana uu dirayay marka taasi waxay ku tusinaysaa marka innagu markii aan nahay soomaali inta badan marka dadka kale inta badan waxay ku tiirsan yihiin hay-ad amaba kahaysad iyo wixii la mid a laakiin innagu inta badan soomaali ahaan iyo ka muslim ahaan waxaan ku tiirsannahay bulshadeenna oo markii qof dhibaato ay haysato bulshadeennaasa intay kacdo oo arrintii ka dhiidhiso iyo qofkaasi heer waxay gaarsiiyaan uusan mar dambe uusan u baahanaynin qof bini aadan ah waana aragnayo wax hadda maanta aan dhahayno hebel iyo hebel iyo hebel hebel ma ahan oo dad badaan baa mataqaana ku aragnay
oo sida ay ma taqaanay loo caawiyay ilaahay ma taqaanay ugu rizaaqay dadkaasi wixii ka soo baxayna koob markii hore waxay u tahay ajir markii kale waxay u tahay sharaf oo sharaftiisii buu dhowray oo qofka isaga ah ee hadii uu ku dhowran lahaa arinta ayada ah uu ku jiray markaa ayada ah qofkaasi wuxuu u gacan gali lahaa markaa ayada ah waxuu ahaa dad qowleysata ah dad xun u gacan gali lahaa taasi waxay keentay markaa in dadkeena Soomaaliyeed ee arrimahaasi markii ay dhacaan inta badan tacaawunka ay aad mataqan ay ugu fiican yihiin oo waxyaabaha inta badan markaad aragto aad aad u jeclaysanayso hadda islii oo kale waxaa arkaysaa dad badan oo curyaamo ah lugaha ka go-an gacmaha ka go-an ee siqaya inta badan markii aad xuuraanta ama aad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan dadka Soomaaliyeed inay yihiin dadka ugu naxariista badan hadda meesha ay joogaan waayo markay arkaan qof noocaas oo kale ah aad bay u damqadaan adiga laftaada marka arto ilmo yar maamo curyaan ah ilmo yar wadato markii wax kugu soo dhacayo ilmahaadi guriga joogay bal ka warran hadii hooyadii sidan ay noqoto isagana ay mataqaana halka ku haysata kugu soo dhacaysa marka iyada isla markii marka wixii aad haysay buu kaasoo go-aya qofkaasa ku sadaqaysanaysaa marka marka waxaan ula jeedaa wanaagga innaga mataqaana dhexdeena laftiisa ummadaha kale laftooda way nala wadaagaan laakiin ma badno aad uma badno aad baa mataqaana Soomaalidu ay isku caawisaa arrinta ayada ugu dheereysa lagumana gaarana waxyaaba inta badan ay ku ammaanan yihiin mataqaana ay ka mid tahay hadda hooyadan hadda aan ka hadleyno dhibaatada haysatay bal fiiri ilmaheedu markuu waxay ulaeed waxay ku quudiso waxay ulaeed meel hoy ah hoy iyo hu min uma isan haynin laakiin markii ilaahay u soo diray inamadan iyada eh oo muuqaalkiisa ay ka diyaariyeen waxaa arkaysaa muuqaalkaas hadda soo saddex bari ku jiro hadda markaad gaariga V8-ka u watay in ay daawatay ilaa milyan iyo dhowr boqol ay daawatay oo adduunka laga daawanayo arkaysaa sida looga falcelinayay qaabka loola socday weliba intaasi keliya ma ahan inamadaasi waxay soo gudbiyeen iyada lafteeda dad aada u fara badan oo iyaga laftooda sidaas oo kale loo caawinayay oo inta badan dadka weliba caawiyaan waa dadka zaa-idka u liita waay oo noloshooda mataqaanay nolol lama dhihi kara xataa nolosha caadiga bini-aadanka ma aha way ka baxsan tahay marka aada fiiriso hab nololeedka dadka iyaga mataqaanay ay u noolaayeen marka kolley markii qof ilaahay wax usoo dhiibayana kuusoo ilaahay wax ku siinayana dayaatay kuma oranaye dee qof baa lagugu soo dhiibaya marka dadka hadda marka adduunku hadda waxay aada u hadalhayeen marka weliba baraha bulshada soomaaliya u badnaatee inankan oo laisbabar dhigay shalay siduu ahaa daanyeerka markuu ahaa iyo maanta markii mataqaana qofka caadiga u yahay markore qof caadi wuu ahaa oo qof caadi wuu ahaa laakiinse waxaa ka maqnaa wuxuu ahaa nidaamkii noloshaha bini-aadanka ka maqnaa marka waayo marka waxaa loo waayey wuxuu iska noqday duurjoog buu iska noqday marka inuu la qabsaday nolosha duurjoogtaha dadkiiba uu dabeecadoodii fahmi karin uu duurka asaga mataqaana iskala jiro marka kolley waxaa arkaysaa isbeddel weyn in mataqaana inanka asaga ah iyo hooyadii iyo dadkiiba in ay heleen baad arkaysaa marka ulajoodada aan ka lehay barnaamijkan wuxuu yahay iscaawintu in ay fiican tahay iscaawintu in qofka la caawinayo meel sare ay gaarsiin karto kan caawinayana ay waxba ka jareynin balse way u ziyaadaysaa adiga haddaada maanta aad $10 ama $100 aa qof aad ku saacidayso waxba kaa goyn mayso haddii mataqaana qofka asaga ahna waxay gaarsiinaysaa nolol fiican oo nolol bini-aadnimo ah mataqaana ay gaarsiinaysaa marka kolley waxaan filayay in aad ka bogateen barnaamijka asaga ah aadna qof dadkana si fiican insha allah in la isku caawin doono daawadeenta barnaamijkan mid xukulmeyno nabadgelyo.